waxaa maanta xariga laga jaray dugsiga sare ee Burtinle Technical Secondary School oo ah dugsi sare oo lagu baranayo farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Waxaana iskuulkan habka casriga loo dhisay door weyn ka qaatay wasiir dowladii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabuur iyo wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise. Munaasabadda xariga looga jaray iskuulkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Dr. Cabdulaahi Maxamed Xasan, ganacsato nabadoono, guddiga horumarinta degmada, maamulayaasha iskuulada degmada, aqoonyahano, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu hore munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Dr. Cawl Kamas, isagoona faahfaahin ka bixiyay iskuulkan cusub iyo waxyaabaha lagu baranayo. Cid kasta oo qayb ka ahayd inuu heerkan soo gaaro uu kow ka yahay wasiirka waxbarashada, hadda inala joogo wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, sidoo kale iskuulkan dabcan asagoo aan jirin oo meeshan bogcada cadada ay tahay baa lasoo aasaasay. Qaybaha bulshada ee kala duwanaa ay kasoo qayb qaatay, runtii sida loo taabtay hadda oo axmed uu xusay wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya oo isku dhismayaashan qayb ka mid ah dumcan ay ka yimaadeen marka hore qaybta muxuuka federaalka, waa uga mahad celinaynaa dumcan cid kasta oo soo fududeysay dadka ugu horreeya wasiir Jaabir, sidoo kale wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland wasiir Abshir Ilaah u naxariisto, waasna qayb lixaad kale ka ahaa inuu hirgal dhismahani ilaa laga soo gaaray wasiirka waxbarashada hadda inala jooga oo ilaa heerkan maanta uu taagan yahay. Wixii ka dambeeyana aan rajaynayno inay sii hagaagaan marxaladahaas oo lasoo wada maray. Maanta waxaan u joognaa Ilaahay fadligiisa inaan maanta ay tahay goob waxbarasho ee degmada Puntland ay leedahay, dadkuna insha Allah ay ka wada faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale, ganacsatada nabadoonada, guddiga horumarinta xoogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Puntland oo soo dhaweeyay iskuulkan lagu baranayo farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan ayaa dhankooda soo dhaweeyay iyagoona ku amaanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland kaalinta ay ka qaadanayso waxbarashada degmada. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka Puntland Technical Secondary oo ah goob waxbarasho oo dugsi sare ah oo farsamada gacanta. Intii soo abaabusha waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa loo baahnaa xilli munaasab ah iyo waqti munaasab ah ayay hawshaasi ku soo beegantay. Sababtu waxay tahay dadkeennii sidaynu wada ognahay dhammaanteen waxaynu ka hoolannahay waxbarasho. Waxbarashadiina laba qaybood bay u kala baxdaayo. Waxbarashadan u badan yihiin bulshadu oo ah tan jaamacadaha looga baxayo oo dadkii markii ay soo bartaan waxbarashadaas haddana ay u baahanayaan mar labaad meeshii ay waxbarashadii ay soo barteen ay uga faa'iideyn lahaayeen ama wax ku bari lahaayeen ama shaqada ay qaban lahaayeen, oo dadku u badan yihiin oo aan mahadinayna laftirkeeda inay hawl wanaagsan tahay. Midda labaad oo maanta halkan ka furmaysaa in dadkii ay waxna bartaan camalaliyadkiina ay ku darsadaano meesha dhoqofku uu fariisan lahaa oran lahaa xafiiskee uu shaqo tagaa iyo xaggee aadaa, ay tani kaga fiican tahay inuu qofku markiiba waxa socda oo maalinlaha uu qaybtiisa ka gelayo. Yacni anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Puntland burburka kadib dadkii waxbarashada ugu horreysay aasaasay baan ku jiray dib u soconinta waxbarashada. Markaas goboladii la oran jiray Waqooyi Bari belihii ugu horreeyay waxbarasho ka hirgasho oo degmada Puntland ahayd 1993-dii. waxaana filayaa raggii lagu bilaabay qaybo ka mid ah mararka inay heerar sare dowladda Soomaaliya iyo Puntland ka joogaan oo gudugsigii farsamada maanta aan u taagannahay. Maalin walba anagu waxaana ragga hadda ka shaqeeya howlahaas maaragtay farsamada u baahan. Qofka farsama yaqaanka wuxuu noogu kacaa markay wax yar naga xumaadaan, ama qofka electricianka ama maaragtay kuwa maaragtay boomka iyo isku xira iyo ceelasha kuwa isugu kaa xira oo kale. Yacni one day maalin walba markaa u yeertid qiimaha ugu yar oo uu noogu yimaada wuxuu noqonayaa $500.
waxaa la yidhiida dalka Turkiga kuwa ugu sareeya A iyo B iyo C bay leeyihiin ajnabiga inay A siiya waa diideen sababtoo ah A-gu waa waxa iyagu ku xisaabtamaan inay iyagu ku shaqaystaan waa makaanig diyaaradaha waa makaaniginta maraakiibta waa waxyaalaha noocaas ah qofna ajnabiga uma ogola marka waxaan ku boorinayaa degmada Burtinle dhalinyaradeeda iyo odayaasheeda cidda heli karta inay barato inay barato farsamada gacanta maadaama farsamada gacantu ay yar tahay waxaan qabaa anuu hadda saddex secondary oo kala ka furan saddexduba arday bay haystaan waa functional way shaqeeyaan waxaan qabaa farsamada gacantu maadaama ay ka baahi badan tahay inay saddex ka xataa inay yacni labadaasna qaadi karto mid kalena qaadi karto degmooyin kalena looga imaan karo hadday si wanaagsan u shaqeeyaan haddii aan laydno dadka yaryar oo dugsiyada soo dhigtay oo doonaya shahaadadooda inay farsamada ilaa iyo injineernimo socdaanna ayagana qaabka dugsigaa sare ee farsamada galiyaan waxaan dhammaantiin markaa idinku wacyigelinayaa idinku gwaabinayaa idinkula talinayaa inaad noqotaan farsamada qofkii aan iska qorin waa inuu qoro dadka ehelkiisa ee farsamada u baahan ee baaqamuudada ah ee shaqada u baahan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo mar walba garab taagan guud ahaan wasaaradda waxbarashada ugu dambeyntii waxa munaasabada xarig jarka iskuulka farsamada gacanta soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan isagoona sheegay inay ka wasaarad ahaan door weyn ka qaadanayaan horumarinta iskuuladaasi waxaan rabnaa in aynu soo celinno iskuuladii farsamada gacanta inaynu soo celinno sida aynu ku soo celin karaynaana waa inagoo isugu tagna oo caruurta iyo ubadka u qurxina farsamada gacanta waxay tahay iyo xirfadaha kala duwan ee faraha badan ay yihiin waxaan rabnaa marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo wasaaradda waxbarashadu 500% bay garab taagnaanaysaa dugsiyada farsamada gacanta in la hirgeliyo Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Burtinle ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed